الشركه دهب شيل قدجيده دقاله اورورنتا ايا وحا اي وديقين دقاله ايغو غاريا 3000 او دولار ايغو كو وريجيه قدجيده دقاله اورورنتا قحوتيغا اي كسو بركعي يمن محمد داق عبد الله ايا فافاهينتا وركاسي بوساسو نوغا سو دري شركه دهب شيل جروب او كوكوبن سامتيل دهب شيل يا حوالده دهب شيل ايا مانت لعق غاريس 300 دولار وحي كو وريجين علماء دين كبونتلان اي مؤسسه من هاج تاسو لوغو تلاغلاي ان غربد لوغو سميو ددكه كسو عرارايو اولاد يمن اي سومااليدا او غورين waxaa munaasabada ka hadlay maareeyaha shirkada dahab shiil puntland ali mahmud hasan oo sheegay in xaaladda dadka yemen ka iimaanay oo si adkaanaysa darteed ay taakuladan ugu talagaleen shirkada dahab shiil group oo ka kooban isgaarsiinta somtel qaybta dahab shiil bank international iyo qaybta xawaaladda ee dahab shiil money transfer iyada oo ka duuleysa mas'uuliyadeeda ka saaran shacabka iyo ummada oo horena looga bartay arrimaha noocaas ah ayay waxay go'aansatay inay taakulo ka geysato dhibta dadka Soomaaliyeed soo gaartay waxa hore aan u qabannay in aan guri uga dhisnay la xafiis loogu shaqeeyo dadkaasi meeshii ay ku soo degayeen waa 4 mitir 6 mitir ah oo hadda shaqeeya taa iyadoo loo galiyay adeegii internetka iyo qaboojintii intaba maantana insha Allah ta'ala waxaan halkan culimada aan ku gudoonsiin doonaa taageero iyo taakulo lacageed oo gaaraysa 30,000 oo dollar oo cash ah iyo waliba anaga oo insha Allah ugu deeqo doona dalado aan ugu tala galay iyo qaymada aan ugu tala galay dadka marka ay dadka ka soo degaan in gudiga gurmadku ay had uga dhigaan oo ay maxaan ku raahda halkaas ay dadkaasi ku harsadaan hadii Allah idno ila 20 daladooda waaweyn oo qaymada oo kale u noqon kara dadkaasi hadii la qadaro in aan kale maareeyaha shirkada Somtel Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa ka hadlay dhibaatada ay leedahay in la qaxo runtii anagu hadaan nahay dahab shiil group oo isku jira saddex hay'adood oo la sheegay sida shirkada Somtel dahab shiil bank international bank iyo xawaaladda money transfer Puntland waxaanu sidii shaqal sheegay rabnaa inaannu ka qayb qaadano hadii la idna gurmadkaas lacagta cashka oo 30,000 dollar inaan gudoonsiino rabnaa hadii la idmo intii kale la sheegay inaan ayadan waxaan rabnaa aanu ayadan wixii horan u sameeynaa shaqal sheegay oo wixii la dhisay iyo wixii la sameeyay waxaan kale rabaa inaan ku daro hadii la idmo waxaan jecelnahay inaan ku darno biyo inaan geeyno meesha oo dadku markay soo degayaan inaan biyo qabow geyno meesha biyo talaagad yar intaan soo gadno biyo talaagadahan biyaha insha Allah waxa weeyaan iyadana aan meesha geyno dadku waxa weey qofku marka ugu horeysa dhibaataysan waxa uu jecel yahay wax heela waa biyo weey Sheikh Daayir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa uga mahadcelay shirkada Dahab Shiil Group gurmadkan ay u fidiyeen walaalahooda Soomaaliyeed wuxuuna eeb uga bariyay inuu bedel qeyr qaba ugu bedelo aad iyo aad bacad Allah subhanahu wa ta'ala qaybaha ka kooban tahay dahab shiil group qaybaha ay ka kooban yihiin oo xawaaladu kamid tahay Somtel kamid tahay oo isgaarsiinta ah dahab shiil bank kamid yahay oo maanta halka loogu yimid oo la soo booqday hantina la soo gaarsiiyay bacad Allah subhanahu wa ta'ala waa mahadsan yihiin horena uga qayb qaatay hoolka ama marjaca dadku ku ururaan inay u sameeyeen xafiis lagu dadka lagu qoro xataa shaqaalaha meesha jooga ay qaboojiye u galiyeen haddana ay noo sheegeen gudoomiyaha gurmadka qaxootiga ka imaanaya dalka Yemen Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo muassasada markii lagu wareejiyay lacagta kadib la wareegay ayaa gabagabadii soo xiray dahab shiil group oo ay ka kooban Somtel bank iyo xawlada runahaantii ma aha maalinta koowaad meel kastoo dhibi jirtana wax badan baan arkay xataa ceelasha biyo ka gureen baadiyaha iyagoo wareegaya Puntland maanta ma aha kow inay wax keeneen laakiin waa shaqo lagu bartay marka waxaan leenahay ilaahay khayr ha idin siiyo maalkana allah idin barakeeyo caqliga iyo cilmiga iyo dadaalkana allah idin barakeeyo waxaad bixiseenna wax khayr allah idinku bedelo runtii waa inaga farxiyeen
laba arimood oo ku faraxsanahay anagoo deena qaana dahabshiil group wanaagooda waa ku faraxsanahay maanta dadaalkay sameen oo ku faraxsanahay kan ay soo wadaan waa ku faraxsanahay oo ma aaminsanin maanta kaliya idin yimaadeen laakiin waxaan jecelnahay in lala garab taagan yihiin shaqada aan hayno lacagtan dahabshiil group ay bixinayso waxay qayb ka tahay gurmad ay qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala Puntland ay muddaba ku taakulaynayeen in lagu aambo bixiyo qoysaska Soomaaliyeed ee ka soo cararaya colaadda dalka Yemen محمد عبد الله سماني شانل بوساسو